laanta soomaaliga ee b b c toddobaadkan waxaan ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii lixdanaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay. Waxay ahayd 18-kii bishii julaay sanadkii 1977 oo ku beegan maalinta berria. Haddaba muddadaasi lixdanka sana ee b b c soomaali waxaa soo maray wariyaal fara badan oo magac ku lahaa bulshada dhexdeeda. Waxaa ka mid ahaa maxamuud sheekh axmed dalmar, aadan nuux dhuule iyo yuunis cali nuur. telefishinka b b c ayaa magaalada hargeysa kula kulmay, waxaana ay ka sheekaysanayaan sida saxaafadda ay ku soo galeen. waxaynu isweydiin hoosta werinimadu weriyanimada miyaynu soo doonatay mise inagaa doonanay? maxamuud, anigu waan doontay, waanan doonayay idaacadda inaan tago ood weriye noqoto, waan weriye noqon halkaa ka hadlo, iyadoo weliba fikrad kalena ay ka dambayso shaqaala dowladda hadda noqoto waddankooda wadda ballaaran buu ahayo tuula haddii xanaanada xoolaha ama aad ka shaqayso tuulo dee meesha doontaa waa lagu tuuri karaa. meelaan tuulo ba lahayd waa ama muqdisho joogeyso magaalaa doonaysa magaala weynaysa magaalo haddii muqdisho aad ka tagta hargeysa dow aana dhaafay taasi waa mid. laakiin meesha aan doonaya soo doontay waxaan garanayaa muddo yaraantaydii radioga laygu cabsan jiray ka baqan jiray oo waxaa ninkii radioga sanduuq weyn wax ka hadlayaanu ma arkay dabadna ninka ku jira ninka radioga la dhahay ayuunbaa ninkan halkaa ka hadlayaa inuu dadka la mid ahay inuunbaa iga dhaadhacday. markaan waxa idhaha horey maxamuud hadda ninkii radioga lagu yidhi dana ama ninkii radioga halka jooga. maalintii aynu tagnay lanaga qaaday voicetaska kadib markii lanaga qaaday programki ugu horreeya lanagu soo dhoweynaya allah raxma cabdi xaaji gofton inoo qabtay waan xasuustay war ninkii aad ka baqaysay lo ninkii radioga halka jooga sawdiga adigii noqdaynba. yuunis adiga ka waran wariyanimada maadaa doontay mise iyadaa kusoo doonatay? maya runtii horta iyada ay soo doonatay, waxaan anugu dalbaday ma ahayn. anugu waxaan dalbaday inaan film actor noqdo. dadka filimada jila ayaan qortay beriga, oo waxaan u malayn waxaan jeclaan jiray filimadan cowboyga la yidhaaha, oo markii ugu horreysay film cowboy aan daawado ay ahayd halkan carabsiyo dooxan carabsiyo, laakiin aanu ka yaacanay markaan fardihii iyo wixii filmkuna marka fardihii soo ordaya way soo dhawaanayaan oo way weynaanayaan waaka ku jiraybaad odhanaysaa waan ka waradnay. inkastoo runtii markii camuudan ku jirnay inteen deesku wada faacbaynu ahay maa xagga shaqada oo meel baa laynu wada qoray ani iyo allahu naxariista axmed xasan cawke iyo nin maxamuud sheekh axmed taani looran jiro isna kanada tegay doctor maxamuud ow daahir afkar shoe imika malaa mareykan jooga dhaqda noqdayo buurtii yareeda camuud intoonu fuullo ayaanu matiri jirnay raggii berigii hadli jiray xuseen bullaale iyo raggii ka hadli jiray meesha cusmaan xasan iyo ninkii kale isla dalabaadka sheegi jiray cusmaan sugule iyo ayaanu matiri jirnay. laakiin beriga madaxa kumaan hayn idaacad baad ka shaqayn doontaa. sidaa dalmada idaacaddii igu horreysay halkan isla arabsiyo sanduuq weyn baa hadlayey odayaabo markaa la naxartay maqaaxil ahaan jiray baa keensaday sanduuqii baa ku wareegay markii dammaani ay ciddan meesha ka dhexhadlasaa mid ii adeego meesha fadhiyey ayaa yidhi waa inankiinii cumar waa mid iga yaraa intaan dhagaxaan doontay baan baalkiishi dooni ka soo saara meesha. marka waa sidaasaan ku bilaa markii dambe waxaa laygu daro liiskii reer iyo muqdisho berigi aan muqdisho tagnay. anigu haddaan eego weriyii ugu horreeyey ee aan anigu dhegaysto waan codkiisa jeclaysto waxaa mustafa xaaji nuur 1946 waa dagaalkii markii uu socday Itoobiya Soomaaliya u dhexaysay. marka ereygu uu maalintaa lahaa oo ahaa cagahay ka deena waxaynkaas ayaan dhegaystay. marka codka waan jeclaa codadkaa mar baa jirtay markii uun cadaadli ku jiray inagoo dee intermediki baa dhamaysan aan warqad qoray warqadaasi nin maynu dhibaynu boosta kuri yacni anoo shaqo ka doonaya laakiin meela ku dambaysay ma garanayo hase yeeshee markii dambe aynu meesha nimay maan soo qoran waatii la qoranayayd marnaba idaacadda maan qoranin. marka xisaha hore uu jiray marka dambe laakiin ma jirin. qaar ka mid a wariyaashii hore ee laanta af soomaaliga b b c markana